dhageystow ogow haddaadan halka qaybka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Ku soo dhawaada war kale oo degdeg ah, cabdi raxmaan cabdi shakuur warsame oo gurigiisa lagu weeraray iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo soo rogaal celiyey markii ay soo afureen kadib ayaa waxa ay weerar xooggan ku soo qaadeen gurigaasi iyo meelo kale. Cabdi raxmaan cabdi shakuur naftiisa ayaa soo hadlay oo waxa uu yidhi, xabad ayaa nagu socoto. musharax cabdi raxmaan cabdi shakuur warsame ayaa shaaciyey in hadda hoyga uu ka degan yahay muqdisho uu ka socdo weerar lagu soo qaaday hoygiisa, kaasi oo mas-uuliyaddiisa oo dusha ka saaray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo. cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook ahi waxa uu ku shaaciyey in haatan ay gurigiisa oo weerar ku socdo ay kula sugan yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin ugu tagay wadatashi maadaama xaaladda muqdisho ay u kacsan tahay. qoraalkiisi waxa uu qornay sida tan: ciidanka farmaajo ayaa weerar ku soo qaaday hoyga aan ka deganahay magaalada muqdisho, waxaana horay uga dignay in ciidanka loo adeegsan siyaasadda. waxaa ila jooga xildhibaano iyo siyaasiyiin igu yimid afur iyo wadatashi wixii dhib ah ee ka yimaada weerarka waxaa qaaday madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo, ayuu qoraalkiisa ku yiri musharax cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame. cabdiraxmaan ayaa dhowaan soo degay guri u dhow madaxtooyadii hore ee cabdiqaasim salaad xasan, halkaas oo hadda uu ka socdo dagaal culus kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxtooyada filla soomaaliya, isla markaasina meelaha qaarkood ayaa lasoo tabinayaa in dagaal kale uu ka socdo. warbaahinada gudaha muqdisho ayaa live usoo tabisay in xaaladda ay aad u kacsan tahay iyo dagaal xabado culus halkaasi laysku adeegsanayo. si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waa ay kacsan tahay. wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo uu wato farxaan qoroole ay soo gudbeen laamiyaraha, isla markaasina waxa uu doonaya gebi ahaanba cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame gurigiisa in uu soo afjaro. hase ahaatee, lama oga wixii dhici doono. xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, xabadaha waa ay socdaan. sida muuqaalka aad ku aragtaan, xaalka muqdisho waa cakiran yahay. lambar afar waxaa la leeyahay, dagaal ayaa ka socdo, debka dagaal ayaa ka socdo, darjiinka dagaal ayaa ka socdo, laakiin lama ogo. warar kale ayaa sheegaya in debka madaafiic laga tuuray laguna tuura filla soomaaliya. hase ahaatee, goor walba waa isbedeli karaa dagaalka. daqiiqada ka hor waxaa live soo gala oo hadlay wasiirka amniga masar xundubey, waxa uu yidhi caasimadda waa nabdoon tahay, laakiin dadka dagaalka wada ha loo aqli celiyo. cid duulan anaga kuma nihin, laakiin loo dulqaado maa ciidamo meelaha iska socdo oo aanan ka amar qaadan filla soomaaliya. xundubey oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi, madaxdii hore waxaa la doonayaa in ay si sharaf ugu noolaadaan magaalada muqdisho sidii madaxweynihii hore aadan cadde uu beerihiisa iska falan jiray. si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waa ay kacsan tahay. mar haddii la weeraro cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame, waxaa xiga in musharaxiinta gebi ahaanba la weeraro. caawa jiif ma jiro, magaalada muqdisho waa ay kacsan tahay. masaakiinta ku sugan muqdisho waxaan alla ugu baryaynaa in uu ka badbaadiyo ciidamadan siyaasadaysan ee uu farmaajo meelaha la ordayo. sidoo kale, warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan in ciidanka duufaan oo afar beebe oo ah kuwa qadar la keenay ay wateen ciidanka duufaan la burburiyey kadibna markii ay caddaatay in ay sahla yihiin daloolintooda ama xabadda ay ka dhex baxayso, waxaa la dilay afartii gaandhiri ee saarneed iyadoo la dhaawacay laba ka mid ahay darawalladii waday, ayay wararkii u dambeeyay sheegayaan. si kastaba ha ahaatee, afartii gaandhiri ee la dilay ayaa waxaa la yidhi waxa ay dhex yaalaan xarunta habar khadiija. xaaladda magaalada muqdisho waa ay kacsan tahay. mar kasta waan soo gudbinaynaa wixii cusub, fadlan nala joogo isha ku hay calan sida meediya. xaaladda magaalada muqdisho allow sahal amuuraha ayay tahay. farmaajana filla soomaaliya ayuu ku raaxaysanayaa. xaaladda magaalada muqdisho ama dowladda ayaa u haraysa ama ciidamada kasoo horjeeda farmaajo ayaa u haraya. fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. xog xasaasiya, ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ahna musharax xasan cali khayre oo si weyn u bahdilay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo, isla markaasina ku eedeeyey weerarkii lagu qaaday xasan sheekh maxamuud. xasan cali khayre waxa uu yidhi waxaa wax aad looga xumaada ahi in markii labaad hoygii lagu weeraro madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maanta ciidamo ka amar qaata madaxweynaha u xilligiisa dhammaaday farmaajo ay weerar toos ahay ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho. waa nasiib darro aad u weyn in iyada oo bil ramadaani lagu jiro ay magaalada muqdisho dhexdeeda isku dagaalayaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya. wax kasta oo maanta dhacaya waa wixii aan horay uga digay inay dhici doonaan haddii la isku dayo muddo kororsi aan sharci ahayn, waxaana mas-uuliyadda wax walba oo dhacaya ama dhici doona qaadaya madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ee raba inuu xukunka xoog iyo sharci darro ku fadhiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre. xasan cali khayre ayaa muddo saddex sano ahay soo wada shaqaynayeen farmaajo, waa uuna garanayaa damaciisa gurcan. si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada muqdisho ayaa fiidnimadaani
degan afurka kadib ilaa iminka wax qalalaysa ah ma dhicin saahate ciidamada ayaa kala jooga goobahooda isla markaasina lama oga in ay markasta isku soo qaadi karaan dagaal saahate difaac iyo culus ayaa ku kala jiraan mirnaayo xasan sheekh maxamuud difaac iyo ku jira ciidamada kala ee nisa iyo kuwa kala ee gorgor ayaa ayagana gaafureeyteen iyo magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee wali xaalka waa uu kacsan yahay magaalada muqdisho markastana way dhici kartaa in dagaal xoogan uu dhaco dhinaca kale madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo oo goobjoog u ahaa munaasabadda dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay tallaabooyin miro dhal ahi u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda madaxweynaha ayaa dul istaagay sida dowladda federaalka soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida dadweynaha isaga oo muujiyay muhiimadda uu guddigani u leeyahay shacabka soomaaliyeed si loo hirgeliyo hanaanka isla xisaabtanka daahfurnaanta iyo hufnaanta hay-adaha maaliyadeed ee dalka maanta waxaa la idin dhaariyey mas-uuliyad weyn oo heer qaran ahi waxaan idinka sugaynaa in aad xaqiijisaan hiigsiga shacabka soomaaliyeed ee ku aadan adkaynta isla xisaabtanka ilaalinta hantida shacabka iyo dabargoynta musuqmaasuqa oo dib u dhigay horumarka dalka ayuu yidhi madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday farmaajo ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa in ay adkeeyaan kalsoonida shacabka soomaaliyeed iyadoo 9 xubnood ee guddigani uu xilka u dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane baashe yuusuf axmed munaasabadda dhaarinta waxaa goobjoog u ahaa wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ee cadaaladda mudane cabdiqaadir maxamed nuur iyo ku-xigeenkiisa mudane cabdicasiis maxamed maxamuud maaliyadda mudane cabdiraxmaan ducaale bayle xeer ilaaliyaha guud ee qaranka mudane sulaymaan maxamed maxamuud taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sarreeya gaas cabdi xasan maxamed guddoomiyaha bangiga dhexe mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi si kastaba ha ahaatee xilli wasiirka maaliyadda uu xalay sheegay in qasnada dowladda ay gebi ahaanba sagxadda ay taagan tahay ama eber ay tahay dhaqaalihii la siin jirayna laga goostay isla markaasina mushaarka aysan haysanin wax ay ku bixiyaan bayle mar uu hadlaya ayaa waxa uu yidhi dhaqaalihii dowladda waa eber kaalmana lama siinin kis yar oo sacuudiga iyo qatar hore noo siiyeen ayaa bilihii lasoo dhaafay meelaha mushaar kuba bixinayna ayuu yidhi dowladda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kasnada dowladda waxba kuma harin dhinaca kale ninka u qaabilsan midowda yurub oo lagu magacaabo nicolas berlanka ayaa waxa uu bartiisa twitterka ku soo qoray waxaan ka walaacsanahay dhacdooyinka ka socda magaalada muqdisho danta guud waxay codsanaysaa xakamaynta ugu sarraysa ilaalinta hay-adaha ay leeyihiin dhammaan iyo wadahadalka rabshadaha lama aqbali karo kuwa ka mas-uulka ahna waa lala xisaabtami doonaa ayuu yidhi nicolas berlanga oo u qaabilsan midowda yurub gudaha soomaaliya si kastaba ha ahaatee beesha caalamka waa ay ka walaacsan yihiin waxyaabaha ay samaynayaan ciidamada ka amar qaata farmaajo calan sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.